kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka oo barnaamijkan caawa idinla socodsiin doona anigoo cabdinaasir daahir sabiye waxaana barnaamijka caawa kaga doonaa dowladda soomaaliya ayaa waxay maanta saxiibin buuxa oo rasmi ka noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika haddaba shaqadan ayaa horey usoo qabsantay waxaana maanta markay ugu dambeysay islamarkaan ah gabagabadii ama gunaanadkii ama shahaadada lagu deensanayay soomaaliya ku biiristeeda iyo sidoo kale aqbalaadii hore loo aqbalay ee maanta si rasmi u gabagabooday waxaana xafladaasi ka dhacday dalka tanzania ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfafinta soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda soomaaliya haddaba ahmiyadda heshiiskan ayaa barnaamijku iga doonaa iyo sidoo kale soomaaliya waxay kusoo kordhin karo ku biirista east africa iyo iyaga laftigooda waxay soomaaliya ka faa'iidi karaan ayaan ku iga doonaa kama marna ganacsada soomaaliyeed tijaarta ah ee ganacsada kuleh dalka gudihiisa iyo sidoo kale dibadda gaar ahaan dalalka heshiiskan qaybta ka ah ama ururkan qaybta ka ah ee afrika qayb ka mid ah dalalkaas ganacsada kuleh ganacsada waaweyn ama shirkadaha waaweyn iyaga laftigooda waxa ay ka faa'iidi karaan heshiiskan ardayda ayaa kamid a waxyaabaha heshiiskan ku xusan yahay ee wax ka barata dalalka heshiiskan qaybta ka ah iyagu maxay ka faa'iidi karaan arday ahaan soomaalida ee hag wadamadaas jooga sida kenya iyo tanzania iyo uganda wadamadaasi ardayda soomaaliya joogta maxay dhankooda ka faa'iidi doonaa barnaamijka uga doonaa dowladda laftigeeda ku biiristan maxay kaga dhigantaa waqtigan xaadirkan ee soomaaliya muddiin horumaro dhanka dhaqaalaha sameynayso ayaan barnaamijka uga doonaa waxaa studiaha ila jooga oo barnaamijka ila falanqeyn doona doctor shaafici shariif maxamed oo bara sare ka aha jaamacadaha qaar ka mid a jaamacadaha ku yaal dalka soomaaliya waana cilmi baare aqoonyahana kuwaxaan dheer cilmiga dhaqaalaha aad baan ugu faraxsanahay in caawa naga aqbalay casuumaddeena islamarkaana waqtiga uu dadweynaha soomaaliyeed caawa siiyey si uu qodobkan muhiimka ah noola faaqido takhasuskiisuna yahay dhaqaalaha aad baan ugu faraxsanahay doctorka sidoo kale waxaa daawad doontaan wareysi kooban oo aan gorow la yeelnay wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaaliya wariyahayga axmed cali kahaye oo gorow wareystay isagoo jooga dalka tanzania shahaadadana guddoomiyad soomaaliya isagoo xubin ka ah oo soomaaliya isagoo matalaya tanzania jooga ayaan barnaamijka ku danaa daawadl mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka daawad aan ku bilowna waxaa dalka tanzania ka dhacay dowladda soomaaliya ee maanta si buuxda ama si rasmi ugu biirtay kamid noqoshada ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga afrika haddaba wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaaliya ayaa wariyahayga axmed cali kahaye oo isagoo jooga dalka tanzania wuxuu wareystay wasiirka wuxuuna wasiirka xafladii maanta ka dhacay dalka tanzania iyo soomaaliya ku biirista ama xubinta rasmi a maanta ka noqotay shahaadada lagu doonsiiyey ku biirista iyo kamid noqoshada iyo aqbalaadii laga aqbalay ku biirista ururka iskaashiga dhaqaalaha africa uu ka wareystay waxaa wareysanaya wariyahayga axmed cali kahaye wuxuuna su-aasha warhooda weydiiyey ahayd maxay soomaaliya maanta kaga dhigan tahay ku biirista east africa community iyo sida maanta xubinta rasmiga ka noqotay waxa dowladda soomaaliya ay kaga aadeen wuxuuna wasiirka ku jawaabay maanta waa mahadsan tahay wariye axmed adiga iyo dhegeystayaashaada waad salaamaya maanta daare waxaan ku sugannahay tanzania arusha waxaana ka dhacay xafladii ugu dambeysay waxaan geynay ratificationkii ugu dambeeyey ee uu baarlamaanku ansixiyo madaxweynuhu saxiixay ee ahayd kama dambaysta macnaha wixii nalaga ribay ayaan geynay waana ku salinay waana naga aqbaleen waxaana maanta si rasmiya loogu dhawaaqay inaan ka mid nahay sideedii dal dalkii sideedaad aan ka mid noqonay maanta east africa calankeenina meeshaa laga suray calankii east africana waa aan soo guddoomeeyo calankaas inaan muqdisho ka taagna haddii ilaah yidhaahda waayahay waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahan ka haysan oo ay isweydiinayaan madaxweynaha ayaa horay u tegay arusha soomaaliya waxa ay ka mid noqotay dalalka east africa community mar kale madaxweynuhu uganda ayuu uga qayb galay iyadoo si rasmi ah loo soo bandhigay qariiradda east africa community oo soomaaliya ay ku jirto maanta maxaa cusub inuu isweydiiyaa laga yaabaa qofka aan aadka ula socon marka bal meeshaas inaad sharaxdaa lagaa rabaa oo dadkii ay fahmaan broseskaas un baan dhammaystirnay aniga hadda madaxweynahan wakiil ka ahaa waraaqdii uu madaxweynuhu saxiixay ee lagu ansixiyey labadii baarlamaan sharcigii tiritrigii ay ansixiyeen labada baarlamaan ee golaha federaalka madaxweynuhu saxiixay ayaan soo qaaday anigoo wakiil ka ah madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaan keenay xaruntii east africa marka dhammaystirun bay u tahay oo madaxweynaha qaybtii uu isagu soo dhirindhiriyey saxiixiisa un baan ka dhimanaa saxiixiisa aan keenay anoo isagoo wakiil ka ah
ويهي هذا مانتا مواطنين الصوماليات دوني يعني تجان دلالك إستافيكا كوميونيتي كوميدا يسن موحي لمديهين دلالك هري تطبضع هاي مواطنين تودي وصيد عن رجنا هاي وحياة بدن وأديجا هاي وفضائين مايا ولي واحد من معناها أنا حدا مكسو بيرني شروع دي إيست أفريقيا وين نغن قلنا أنا شروع سعدالا لهين شروع سعدالا نقول لهين وحان لهين شروع جنعسي شروع كستمان لهين مركز شروع ده إيست أفريقيا إسلالي لهاي وين نطبقنا نقول لكن فول ممبرشيب عن هاي شروع كان كيف يقولي كرنا حلبان ندا سجال كحلبان دولة الصومالية وقع يقول الدوان تال صادري كرا وقوله وزير ده يا شقارة لصادري كرا نيجا قوله وزير ده وقع يقول كرا لصادري كرا ما أنت وحبي راتي وكحيان مجرتو وحن ربعين عن هالكاسيرة فافهيو سديد الدولة ده هذا كمل إيست أفريقيا سب واحد أمر ما يشترين إلا هذا يرتان بروسيس كإيست أفريقيا معنا قلبا ميل بيجوكته een hal wadano wada dhameystiray ma jiro anagu marka hadda maanta full membership aan nahay wax naga xayiran maanta laga bilaabo ma laha laakiin waxaan laga raba maadaama aan cusub nahay shuruucdi East Africa in aan noo tabaqnaan laga raba waa inta kaliya oo waxa hadda anaga laga rabo oo aan rabno inaan fulino May bisha May la isku soo laaban doona sidii noo sheegeen tana halkaas laga sii process gareen doona ilaahay inkis laakiin maanta laga bilaabo علن كأني بيش على قصوري علن كإيست أفريقيا وأنا سو ولا لكن بقول كي بقول ويسود ما يسترنتي جدي دارا أو مدحين حاس شيء قصوب اللابي لبكون لبي لبي يطبنكي أو ما أنت لبكون أفر اللباتن كبيشة صدح بيشة صدحات تاريخ أفر ما أنت سوق بجوبي وحنا هذا وما دعنا مدحين جورتي ولا كسماري ورتي برامج كصوب اللابي لبكون لبي يطبنكي بيش أنا ما أنت لقى حسي maantana oo nasiib u yeeshin oo asaga dhameystiro ilaahay ku guuleeyay yaa mahadda askare way yahay mudane wasiir dabcan waxa la socota umada Soomaaliyeed inay yihiin dad socdaal badan dhanka ganacsiga aad horumar uga sameeya hadana sida gaar markaan fiirno dalalka Afrika East Africa Community qaar kood ay ku jiraan aad ay ganacsigooda Soomaalida maartay ugu badan yahay maxaa iska bedelaya habkii ganacsiga Soomaaliyeed ay maartay ula macaamili jireen dalalkaas iyo muwaadiniintooda ama ay ugu dhex socon jireen tusaale ahaan maanta tusaale yar aan ku siina maanta marka aad booqanaysid meel East Africa kamida oo xarun xayawaanaadka lagu xanaaneeyo kala marka aad booqanaysid qofka soo free wa qof kale ajnabiga ahna lacag uu gala meeshaas tusaale ahaan maanta ka bilaabanay macna marka boqolaal wax jaamacadaha kale jaamacadaha dalka East Africa ku yaala waxaa laga yaabaa 50% in discount loo sameeyo East Africa community-ga dadka kalena boqolkiiba boqol laga qaado marka 100 boqolaal shay oo isbedelay maanta laga bilaabo laakiin weli shuruucdii waxaana laga rabaa 1, 2, 3, 4 shuruucdii East Africa ay lahayd inaan tabaqan anaga ayaana laga sugayaa laakiin proseski wuu soo dhammaaday kamid noqoshaha maanta laga bilaabo insha Allah waye dawladda Soomaaliyeed inay shuruucdaas dhaqan gelisay ilaa intee qaadan kartaa isleedaha marka aad fiiriso dadaalada la bixinayo ee madaxweynuhu hormuud ka yahay waxaan u maleynayaa 22 sano ayaa East Africa jirtaa saan u maleynayo iyo 22 sano inay taan u maleynayaa jirtaa dawlad ilaa hadeertaan dhameystirtay wixii looga baahnaa ma jirto oo dawladdu meelba u mareysa anagana maanta wixii loo mareysa inaan lugta soo gashanay on full membership noqonay tana aan shuruucdaas hadba kan markaas ugu muhiimsan aan isleenahay socdaalka oo kale maxaa la dhahaa anshuuraadka iyo customiska oo kale inaan si process gareyno marka hadba sida dadaalkeenay ku xiranta haddana waxaad ogtahay inaan dadaal badan muujinay in yaro gaaban aan process waqti badan qaadan lahaa yan maanta wax yar ku soo gabagabeynay marka Soomaaliyana Ilaahay idinkiisa waxaan isku dayi doonaa inaan un sanad gudaheed wixii oo dhanba aan ka dhignaa hadii la yiraahdo
هذا ما سين وريه أحمد علي كهيو وريت قابلنا يشيء وزير كوزارة جنازك الصومالية ودل كتنزاني جوجا قدوم هنا كم من نشاط الصومالي وسير رسمي يحبون قتاي وركز كارش كان قالها بريغا أفريقيا هذا ما سين هاي وحن مركان جلعة دونا استوديها يمرتدي الجوكتا وحاي الجوجا دكتور شافعي شريف محمد دكتور شافعي ويلكم مركز رسول الله وحربنا كوديو الصومالية إن مانتي سير رسمي يحبون قتاي وركز كارش كان قالها بريغا أفريقيا ورتم حكا عندنا هذا أول ما صنعت هذه إبادة تيجي قرنك إن طبعاً إن سوماليا إن كوبيرتو إن إيست أفريكا كوميونيتي إن وح مدو كدوات طبعاً سنو كبدا ما لابد يكون يا لبيت طبعاً كلا هذا إن سو لسو سجاي أما وقت جودي سو بلادي إن وحنا كذا نجنت هاي إن طبعاً ومرة دي لافير شو وفرحت أما وأرين جول أسوهيتي إن جود هام أمد سومالية إن سيدو كله قف كستو سومالية أما كجرو إن جناسجا إن وحبر الشدة عافيماتك إن دمان أرمه برشدو نوا جول أسوهيتي محل سومالية إن وحبرنا وجه حرة إن ودمدا إن جيسك أفريقيا اللي بها أوغسي بناتر إن حاسكينيا يوغاندا تنزانيا وصومالي دي إقناعسي إي كلهايين وحبرشي وآدايين إن حتى مركة إي روان إني ودامادة إي كآدان مرايكن كي يوروب إي آدان وواجدك إي أسي مرجرين إي ودامادان إيست أفريكا إن حا أغنى هاي إن سودان كان أو ير إي سود سودان إن قناعسي دي أوبادان صومالي إني كلها دي إن حا أغنى كينيا إني صومالي دي إسلي إن ماشي أوبادان إي قناعسي دي كله إني تاي إن سيدو كله إن يوغاندا أو أن معناها حتى ورشده هو دوحصو صارك يشدالك أي كجران مرك إن وحاندي كرا إن وعرين سومالي دا إن سوغود إن وغسوه يتوغول إن وليبا مركان كهال دينا إن جناسيغا إن حتى وحان وايدا عمدن بأرضي سومالي دا جامع دها إن مستر كآدا يوكالي إن وحي آدو آدي جرين إن ودامدان إن سيدو كله إن محل عبد الناصر إن ودمدان إن لغة إنجليش كأذ لغة هلا إن ده بدن أو لغة إنجليش كأباهنا إن ماشى سي إنجليش كسو برنجرين مركا إن وحال لجسو قد بحلي صومالي دا لغو حرنجر كياتيك أو لديه جري معنا قفك الصومالي والله حق صحته أو لسك أفدو بنجري أو شال حدنا لغو قف سنجري ما أنت قفك الصومالي مركا أسيقو أو موادنا شرف له هيبل له كرامو كله إن دولد ديسن كشاقيس إني شرعيات oo ku jooga meeshaas ayuu jooga marka waxa meesha ka bixi doonto in Soomaaliga sida xoolahi leesaga xirin jiray een waxaan dhawr sano kor waxaan xasuustaa in Kenya oo Soomaalida inta soo raafto een garoon weyn oo kubada cagta isugu keento xataa gabdhii Soomaalida shalo u garaacay ee saxaafada isoo bandhigays marka inahaas oo dhan meesha ka bixi doonaan een marka waxaan islaahay in waxyaabahaas iyo waxyaabo ka badan ayay Soomaalida faa'iido ugu jirtaa inay ku biiraan in East Africa community ama taay ee shiska ma balaan yahay qayb qayb ay u gal doona ee waxa salaahan ka bilaab doona Soomaaliya marka la joogo kale horta ma jiraan in wax ay naga faa'iideeyaan ay wadamadaas todobada ah lixda ah Soomaaliya ku taas dida ee todobada ah Soomaaliya ku taas dida wax ma jiraan ay naga faa'iideeyaan anaga aan heyno dabcan ha Soomaaliya waa wadan leh qeyraad ilaa iyo afar qaybooda waxaan leenahay xoolaha aan leenahay dhul beereed fiican aan leenahay kaloomeysi aan leenahay dabcan haddana waxa noogu soo biiray shidaalkii oo hadda Soomaaliya la rajaynayo saadkan dhamaadkiisa inuu soo baxo wadamo badan oo East Africa Uganda oo kale maxala South Sudan oo kale bad ma lahan kaloonkan aad ugu baahan yihiin Kenya marka loo fiirsho iyada bad laakiin kuma filna badda Kenya kaloon ka soo baxo inuu wadamaas uu qoodiyo sidoo kale qudarta Soomaaliya iyo xoolaheena oo kale waa waxyaabaha aan isleenahay way naga faa'iidi doonaan intaas waxaa dheer in Soomaalida marka laga hadlayo dhinaca maalgelinta waa dad oo risk takers ah oo qaato maxallaha qatarta ina ku fiican inay wax maal gashadaan hal abuuraan marka waxay naga faa'iidi doonaan natural resource keen ama qeyraadkeena dabiiciga ah oo ilaa iyo afar nooc ah oo aan awoodno inaan u geyno waxa heli doonaan Soomaali waxa jirta diaspora oo dibadaha ka imaatay iyo kuwa dalka jooga oo lacag aad u fara badan haysto oo wadamadooda maal gashan doono kuwa hadda ayaga la joogo oo heli doona kalsooni ay ku maal gashtaan marka
waxay naqan kartaa marka midna waa mid aan waxyaabaha aan wadankeena ka soo saarna u geyn doono midna waa dadka hadda la joogo oo awood u sii yeelan doono lacagaha badan oo hadda ay ka cabsanayaan inay wadankoos ay ku maalgashtaan inay maalgashtaan marka waxaan isleeyahay East Africa marka ayadkooda sababta keentay in Soomaaliya loo ogolaado ma ahayn in ay ayaga dantooda aysan ka dhex arkin maxay adduunka waxaa jira waa la isku danaystaa marka Soomaaliya in loo ogolaado meeshaasi dabcan dantooda ay ka arkeen anagna danteena ka aragnay marka taasa marka waxay soo dedejisay Soomaaliya oo wali macnaha aad moogdo inay waxyaabo caqabado badan ay jiraan haddana laakiin loo fududeeyey sababta ugu weyn waxay ahayd in fursadaha ay ka dhex arkeen Soomaaliya inay macnaha waxay naqad macnaha value added ay dhahaan macnaha wax qof wax ugu soo kordhin karo marka inahaas isleeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee u doorteen Soomaaliya ay ugu biirtay East Africa ay u aqbashay in Soomaaliya ay xubin ka noqoto wayay waxbarashada aniga marka aad doona waxbarashada maxaa fursad ay ka heli karaan marka la hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarashada u aadaa wadamadaas ama hadda jooga dabcan waa su'aal aad u wanaagsan xadinaas in Soomaaliya waxa ognahay hadda wadankeena waxaa ka furan jaamacado badan intooda badanna waxay bixiyaan degree sanadkii waxaa la sheegaa ilaa 7,000 ku dhawaad arday Soomaaliyeed inay ka soo qalin jirtay jaamacadaha dalka intaas waxaa laga 100% kamid ah waxay u baahan yihiin ama ay raadsadaan waxbarashada oo heerka labaad ee masterka ah waxaan ognahay marka Uganda iyo Kenya waxaa ku yaala jaamacado aad u waaweyn xataa Tanzania oo kale jaamacado aad u waaweyn ku yaalo South Sudan jaamacadaheeda saas uma weyna marka la barbar dhigo Uganda iyo Kenya marka waxay ka dhex arkay marka fursada ah hadda waxaa la bilaabay xayeysiinta ahayd Soomaalida waxaan u sameeyaynaa discount 100% maadaama East Africa ay ku soo biireen marka meeshaas waxay ka dhex arkeen qiyaas 3,500 ilaa 4,000 oo master level ah waxa laga arday badan undergraduate inay meesha tagaan koobadna secondary ay meesha tagaan waxa yeelay marka 100,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo aadi jiray India, Pakistan, Bangladesh, Malaysia, name it oo adduunyada Asia u badnaa jiray ah waxay aadi doonaan wadamadan East Africa. Waxay waagi hore waxay ka cabsanaayeen maadaama ay Africa ay laga yaabo inuu maxala wadamadan ay dadka Soomaalida ay xirxiri jireen, ay qabsan jireen. Maanta marka ardayga Soomaaliga ah wuxuu access u helaa inuu si fudud ku aado wadamadaas waalidkiisna u fududahay inuu meeshaas uu ka soo gaaro daqiiqad kasto ayagu way u tagi karaan asagoo u iman kara marka ardaydaas badan ee tirada badan leh waxay u naqaanay suuq jaamacadaha example Makerere oo kale iyo jaamacadda Arusha ku yaalo Tanzania iyo wuxuu heli doonaa arday Soomaaliyeed oo u diyaar ah waliba marka la joogo second macnaha maxaa lahaa master levelka waa meelaha jaamacadaha ee ardayda badan aysan haysanin marka suuqay u naqan doonta inay helaan arday postgraduate ah sidoo kale waxay heli doonaan arday badan oo PhD ah Soomaaliya jaamacadaha PhD bixiya waa 1 iyo 2 xaggan waxaa laga jaamacad badan oo bixiya idana fursad kale u naqan doonta intaas oo ayagana si kale hadii aan ulaano mustaqbalka cilmi baaristooda iyo wax soo saarka wadankooda ayagana ay contribution ka geysan doonaan marka dhinacaasna waxay ka dhex arkeen jaanisada aan hadda sheegaynay ee ahayd waxay u ogolaadeen in Soomaaliya ugu soo biirto East Africa maxay ayaga laftooda dantooda ku jirto ah waxbarashada jaamacadahooda inay heli doonaan arday oo waliba lacag ka soo Soomaalida waa dad aan macnaa inta badan government sponsors ama maxala scholarship mar raadiyaan jobkooda ay isticmaalaan marka idan waa fursad kale aad bad turmaltahay waxa barnaamijka laga qabgalaya Dr. Shaafici Shariif Maxamed aqoonyahan barta cilmiga dhaqaalaha ee Sokna cilmi baaraha barasaro oo ka tirsan jaamacadaha ku yaalla dalka Soomaaliya uu yahay barnaamijka waxa ka hadlayna Soomaaliya oo xubin buux ka noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ayaana caawa qodobaynaa isla markaana falanqeyn ku sameynaynaa Dr. Shaafici marka laga hadlayo immigrationada ama isku socodka dowladmadeeda maxaa hadda dhibaato ho jiray hadda maxaa laga baxayaa oo ku biirisada soo soo nuu soo korri kartaa Cabdinaasir dabcan waxyaabo badan jiro waxaan ogeynay in maalima meel la soo maray tusaale aan soo qaadanay Kenya waa meesha ugu badan ee Soomaalida ay u socoto degantahay waxaa jirta xilli markaad Muqdisho ka tagayso ahayd inaad sii marto Garissa saacadada lagu fatasho kadib aad meeshaas tagto saf dheer aad gashid aad lagu jeekin gareeyo cadaadis badan ku saaray baraaw marka maanta number one dulmaadkaas almost hadda Kenya waxaa aragnay
iska ilow Kenya to Muqdisho waxa bilaawday Kenya Muqdisho to Dubai oo ay bilaabaysay Kenya Airways oo wiliga cargo ga taas markuu waxa dareemay in suuqa Soomaaliya ee la xiriiro dowlimaadka waa suuq faa'iido badan ay ka sameeyaan aad u shidan yahay ee nuucnaa shirkado badan ay ka sameeyaan lacag sidoo kale hadda ma qabno direct flight oo Tanzania ah and direct flight ama flight dowlimaatoos oo South Sudan ma qabno marka hadii South Sudan la helo oo Tanzania la helo oo Rwanda la helo oo Uganda iyo Muqdisho ay isugu sii xirmaan dabcan anagana waxaan u naqan doonaa hab oo waxay anagu Soomaaliya waxay ku taala geeska Afrika ayagana waxay ku yaaleen xalosha Afrika marka meeshii laga soo galay hadda waayiga hore Afrika waxa laga soo galay jiray Dubai aw waxa uu ahayday centerka marka uu qofka Afrika soo galo waa inuu Dubai imaada kadibna Dubai uu ka galo Afrika marka waxa aslana Soomaaliya waxay naqan kartaa meesha ay laga soo galo East Africa oo dhan na dowlimaadkaas tooska ahne wuxuu keenay kala sidoo kale hawadeena aad loo isticmaali doona in diyaarad badan in dabcan elaborkan elabor cusub Soomaaliya dhisan doonto in waxaan fursad u heli doonaa marka diyaaradaas habeenkii markay ku hooyaan elaborka lacag badan laga helo kaargoos lacag badan laga helo marka waxa ii muuqato in barwaaqo oo Soomaaliya ay ku sii socoto na waxa soo dhamaanaya sanadihii mugdiga ahaa waxa soo dhamaanaya sanad dhaqaale la'aanta ay jirtay marka waxa muuqata Soomaaliya oo Afrika dhan ay soo aadeyso iyada ay ka tagayso maxay leeyahay anaga waxaan nahay 20 milyan laakin ka active san 200 milyan oo dad ah marka 20 milyan oo jaans u helayna 300 milyan ay la ganacsadaan 20 milyan jaans u helayna 300 milyan aadaan 20 milyan jaans u helay inay maxallaha wixii ay rabaan u geeyaan wixii loona ka soo qaataan marka waxaas leeyahay in Soomaaliya waxay naqan kartaa Singapore marka laga hadlayo East Asia oo wadan aad u yar ah dadkiisa ay yihiin laakiin lacagta ugu badan aad taajiru ah marka in waxaas leeyahay in barwaaqo soo socoto dad sadad salaahan aad nacaf fiisiyasha kale oo la ognahay in hadda Kenya uu sakeeso fiisiyada muddo la dalabkeeda uu yahay lacag uu yahay dhibaato Soomaalidu qaar ka ku qabeen wax badan ay naga dhaxayaan ganacsahan iyo waxbarashada naga dhaxayaan darsna aanahay marka salaahan la soo qaato kale heshiiska waxaaba uu qeexay xaqiimada in fiisiga uu naga doono oo wadamadaas ku jira East Africa Community taas mid kale faa'iido inta laga kama karto warunta in fiisaha dabcan $300 $200 aa ku baxdo haddii aan marka aan ku dhufano 100,000 oo Soomaali ah ama 200,000 oo Soomaali ah ugu yaraan haddii sanadkii dhahay 300 laga qaado oo ma soo dhawr milyan oo dollar lacagtaasna waa lacag badan waxa intaas ka badan dad badan oo bixi lahaa oo laakiin fiisaha dad isaga dhaafay dad badan oo laga yaabo ay liftirkooda inay tahriib ay ku galaan oo amaanka wadankooda iyo amaanka wadankeena dhibaato ah inta horta meeshii ka baxayaan dabcan haddii aan sirtu xarna inaan ogaano sababta Soomaaliya fiisaha wadamada caalamka loogu xujeenayo macnaheedu ma in Soomaalida la nicib yahay in Soomaalida ay maxallaha ay yihiin macnaheedu mar walba horta dhaqaalahaagu uu soo hagaago waxaa ogaataa wadamada adduunyadu ay kusoo dhawaanayaan qof kastoo lacag haystana waxaa soo hadda kor safaaradda Australia mar aan qof u turjubaanay marka waxaan weydiiyey waxaan dhahay anoo qof soo baasaboor Soomaali haysto Australia ma ku codsan karaa jaamacad marka ninkii oo meesha jooga wuxuu ugu dhahay haddii ay jaamacadahayna ay kusoo aqbalaan lacagtoodana iska dhiibto sabab aniga aan kuugu diidna ma taalo isla markii waan baxay internetkan galay jaamacadahooda aan fiiriyey lacagaha ana lacago oo 40,000 dollar la iska rabaa maxalla in laga qaado marka ayagu waxay ku xisaabtamaan qofka awoodo 50,000 dollar inuu ku bixiyo Australia waxbarashadeeda macnaheedu qofkaas gaajana ma hayso ciirna ma u baahna lacag oo ka qaato waa nin qof isku filan marka Soomaaliya maadaama dhaqaalaheedu uu liitay aan laga dhex arki jirin fursad waxay keentay marka wadamada adduunyada inay gacanta ay ku celiyaan hadda marka la arko marka inay dib u soo laabanay hadda wadanka uu shidaal uu soo baxsanayo qeyraadka badda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso diyaaradaha caalamka ay imaanayaan waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdinaasir ma ogtahay Turkish Airways wuxuu ku dhawaaqday Soomaaliya diyaaradda soo aada ruutka Soomaaliya soo aada inuu yahay midka ugu faa'iidada badan ee Afrika ay ku tagto maalinta kow ee bilaabaysa Turkish Airways Soomaaliya Erdogan wuxuu dhahay anaa balan qaada anaa kabaayo ee Soomaaliya ha loo dir diyaaradan laakiin cagsigeedu waxay noqotay ruutka ugu faa'iidada badan Afrika markay arkeen taas markuu waxay soo jiitay Qatar Airways inay imaato Flight Emirates inay soo gasho Uganda Airways inay imaato Kenya Airways inay imaato inahaas dhan waxa keen maxaa waay meeshan lacag ay ku arkeen marka Soomaalida dib u soo laabteen dhaqaalahayna dib u soo kordhay
ina hadda waad dareemaysaa budgetka dawladda ilaahay turkiga gaartay maanta laba jeer laba jeer ay maato marka macnaha wadamada afrika ma tagto turkiga wadamada afrika ma tagto oo qarkana waaweyn braab oo naga waaweyn nabad galiyo heesto wax walba heesto laakiin fursadaha soomaaliya iyo wadamadaas ma yaliin marka ina diyaaradaha oo kenya airways iyo uganda airways iyo ethiopian airways iyo dhamaan waxay ka dhax arkeen soomaalida wadad socod badan waxa la qofka soomaaliga meesha ku dhasho kuma dhinto ana way socdaan marka arimahaas waxa isla fursada u tahay in diyaaradooda ay u soo dirsan Soomaaliya waye amniga ayaa muhiim u ah waxa uu salaab doonaa dhaqaalaha waxa aanu ku diyo shirkado weyn ayaa Soomaaliya ka jira oo dhinac kasta leh shirkadaha salaftooda fursad tan laga yaa kaga banaan ganacsiga wadamadaas in walaay waa su'aal aad u muhiim ah dadnaas waxa ogaana Soomaaliya already in fursadaha shirkadaha ugu waaweyn in aan ka soo qaadno ama bangiyada aan ka soo qaadno in dahab shiil salaam bank premier bank in dhawaan Premier Bank wuxuu la wareegay bangi ku yaala Kenya oo la dhahay Community Bank oo uu gatay oo shirka ugu badan uu ka qaatay maanta marka Premier Bank oo headquarterkiisa Muqdisho yahay aan neero waxa ku arkaysaa asiga oo branches ku leh service-ka Muqdisho ka heleysa xaq heley Islamida Salaam Bank wuxuu Uganda oo bangi oo asaga uu leeyahay oo uu la wareegay jirto indhaha Djibouti oo kale oo aragtay in waxaan Soomaalida bangiyada ay ku leedahay marka dahab shil saas oo kale idana macnaha in xarumo waaweyn ay ku leedahay marka Soomaalida shirkadahoodu waa weynahay in way maal gashteen in haddana waxa xusid madax xataa Soomaali waa arta in hadda marka lagu jiro internet ko kale anaga cable-ka badan oo imaado kale raqiis waayay in Soomaali marka maxal laha fursadaha ay u heysato telecommunication keen in adduun waxa ku jira maamulaya marka laga hadlayo in Afrika wadamada ugu raqiisan ee internetka uu ka raqiisan yahay in kayo kale anaga ka raqiisan marka in shirkadaheena ganacsiga weli hadda bangiyadi aa meesha si tageen marka bangiga markuu meesha kaaga horeeyo in deposit-ka aad Muqdisho lacag ka dhigato waxa ku maal gashan kareysa in Uganda iyo Tanzania iyo xalaha Nairobi marka in taasna waxay awoodi doontaa in hadii aan ogeynay reer galbeedka oo Afrika maal gashanayo in carabta oo wadamada Afrika maal gashanayo waxa arkayna Soomaaliya oo lacag intee qaadato Kenya iyo Uganda geeyneyso lacagii faa'iido laga soo helay meeshaasna dabcan jidadkeena lagu dhisaayo in isbitaaladan lagu horumarinayo in dhaqaabyaashi dhaqaale maxay la shirkadaha oo wadanka markay lacag ka soo helaan meeshaas wixii dib ugu soo celinayaan wadanka marka aniga fursada ii muuqato in already way bilaabatay oo hadda marka aan fiirisay isli in dabaqyo badan oo laga dhisay waxa dhistay waa Soomaali in ayaga maal gashay in apartmentoyinka laga dhisana dabcan isla keyaanka laga gada in taasoo idana marka lacagti oo maxalla cash badan ee wadanka u soo celin doonto marka in maalgashigaasna oo hadda Soomaaliya tii hadda aan dahay waa dad risk takers ah diyaar u ah iyadoo aan beeshiska East Africa Somali aan ku jirin ay meesha si joogin daa soo madaxweynaha oo dhowr ugu dhawaa joogdahay in Soomaalida meesha way joogtaa ganacsiina way ku leedahay laakiin waxaan rabnaa inaan ganacsiyada u sharciyeeno in ay awood iyo karti ay kula xisaabtami karaan biri hadii wax laga qaato ee wuxuu ahaaday wuxuu ku qasbanaa passport Kenyan ah ko Ugandese ko Tanzanian inuu qaato laakiin maanta asigoo passportkiisa Soomaaliga wato wuxuu la xisaabtami karaa Kenyanka iyo Ugandeska sida sharciigana wiil lagu kala bixi karaa marka in arimaha maalgashigana in fursad fiican ay u tahay Soomaalida ay lacag ku sameyn karaan in horna ay u sii bilaabeenba maastay salaas aan dr Shafiici shirkadaha wadankeena gaar ahaan isgaarsiinta markay maano kale waa dad mantaqaana hal abuurkoodu fiican yahay ee ganacsigoodu fiican yahay ee wadan badan afrika ah ama qarkood eeshiya ama america latin america ah ayaa soomaalida kaga saraysa dhinaca isgaarsiinta saad kar waajisan trans oo kale ka aad kaga sareyna ee shirkadahaasi maadaama hadda in laba soomaali la 8 milyan dollar ma 8 milyan lagu sheego ee tii duran in ka dhex ganacsan 300 milyan 400 milyan ka dhex ganacsadaan fursad in aadan laftigooda soo ganacsigooda horumar weyn kuma samayn karaan ha dabcan marka aad u tagto macna horta waxaan in aad naasir in aadista aan aadayna meeshaas in macnaha loolama jeedo islaan yar oo nyaanyo ku gadeysa bakaaraha aan intee baxday miisay waxa dhex dhigana islii helada nyaanyo ku gada macna waxa laga hadlay waxa waaye in corporate level ama maxalla shirkadaha waaweyn ana anaga marka aan meeshaas tagayno waxaan la tagaynaa millions of dollars lacagtaas beddelkeeda marka waa inay wax noogu soo laabtaan marka maalgashiga aan sameeyno 20 milyan ee Soomaalida ah in ma wada baxayno oo isli iyo maxalla Tanzania iyo South Sudan ma wada tagayno waxaa tagi doono intana jeebka roon inta kale marka waxay abuuri doonaan ana waxa lagu xisaabtaa waxa jeenaha ee wuxuu dhahaa
adduunka oo dhan aniga suuq ii ah ana asigoo 2 billion ah adduun waa 6-8 billion 2 billion kamid waa chinese wuxuu dhaa inta kale aniga wax u geeyna daas wax oo loo qaan road belt wadada oo adduunka u sameeyay aniga marka soomaali ahaan hadii aan helo marka 300 million oo suuq ah ana 20 million oo soomaalida ah qaar kood marka ay muqdisho iyo goolada wadanka joogan ee wax soo saarka ay sameeyaan in yar oo anaga nagamid ahne wixii geen doonaa wixii hadan adduunyada way fuulatay oo waxa laga yaabaa productigeen wadankeena ka soo saan ka soo saarno in ayaga si fuud aan u geeyno oo ganacsi ahaan ugu sameeyno marka ee shirkadaheena dadkeena lacagtaastu ay aadi doonaan ee wartabcan dadku wadanka warshado yeelan doona ee wax soo saarkaasna marka ee qaab online lagu soo dalban doona haddii weydan dambe oo saad shaqti internetka uu fuudaad ee Soomaalina dad waana online ka aad u ganacsada waay ee waxa laga yaabaa marka productive badan oo wadanka gudiisa laga soo saaro in la geeyo waxa kale oo xusid badan fursad aan rabo ugu faa'iideysto ee marka laga hadlay ee ganacsiga laga manalka ogolaan doono product jeenaha laga soo saare aan wadamadaas u geeyin qof waxa laga inuu ku fikirado oo Soomaali badee leedahay dadkeena waxa laga soo dhoofiyo aan u gudbinayna wadamadaas ana marka la rabo inaa wax soo saarka wadanka oo looga faa'iideysana waxa way anaga made in Somalia maxaa ah wixii Soomaali lagu sameeyay ama hal abuurka Soomaalida ay leedahay ah fursad wixii u helayaan wadamadaas inaan aan ka iibino laakiin wax product jeena laga keenay in aan taad u qaado aad tiraado in Soomaali aan ka keenay hal laga gato dabcan shuruudaha wadankaas u yaalo ayaga laftirkooda markay anaga wax noo keenayaan shuruudaha noo yaal daas waxa wasiirku uu hadlay u dhahay in anaga shuruudihii nala ka rabay waa in aan ka soo baxna ayaga kooda ay ka soo baxaan in kadibna sababta keenta caawada marka maanta in final saxiixii ugu dambeeyay in la sameeyo waxa ahayd in waa soo dhawaana 180 in shaqooyin kale ka rabay marka dabcan waxyaabo badan way dhimin yihiin in la dhameystirno u baahnaan doonaan waye bilcaas dhinaca laftirkooda bilcaas ahaan ayagu shirkadoodu waa weyn afrika caanka weli la yaqaano in inta madan soo galma tahay ka ganacsadaan ha waa lagu imaana adduunyada horta waxa la wax farax iga qaad lahayd ma jirto sababta oo ganacsigaana heshiiskan loo galaa waxay tahay adigana in aad wax keento anagana noola imaad mid fursad weyn oo tahay hadii ay shirkadahooda ay noo yimaadaan dabcan waxay ku qasbin yihiin wax oo quality leh inay noo keenaan waxaan rabaa inaan cadnaasir aan ku sheego hadda maanta la joogo Soomaaliya waxa ma soo saarto waa zero production hadii marka ay maanta ay yimaadaan Uganda iyo Kenya iyo Tanzania warshadahooda ay wax keenaan wadanka wax ugu horeeyo ay caqabad ku naqanayaan Soomaalida ma aha ee waxay caqabad ku naqanayaan ama waa Europe ama waa China tusaale aan ku siiyo caanaha wadankeena la keeno oo gasiciisan dhamaantood waxa laga keenaa Holland iyo Europe waa laga keenaa hadii marka caano gasiciisan ay ka imaato Kenya caanahaas waxay barabixin doonaan kuwa Hollandeeska ah maxay aniga hadda Holland product anaga aan soo saarno uma geyn karno laakiin iyagu waxay noo soo saaraa wayno keenan hadii marka Soomaaliya suuqeeda lagu herdamayo waxa isku qabsan doono wadamada East Africa iyo jaynaha ee Europe marka inta anagana hadii marka Kenyaanka ay wadanka qabsadaan productigooda uu qabsado Ugandaska productigooda wadanka la keeno anaga waxaan awood u yeelan doonaa bir marka wuxuu wax lamid inaan soo saarno marka ina waxaas leeyahay ha imaadaano ganacsigooda wadanka ha keenaano anagana waxbaan ka baran doonaa maxay la waxa la jiro wax la benchmark oo ah qofka adiga markaas as leedahay wuxuu soo saaro waa soo saari karta inaa wax ka barato maxay la adduunyada aan joogno jeenaha aan Japan marka lagu dhufto nuclearka wuxuu sameen jiray wuxuu koobiyay jiray Europe iyo Mareykan soo u koobiyayna maanta Japan wadamada adduunyada quality looga dambeeyay waa jeenaha markuu bilaabay wax soo saarka wuxuu ku bilaabay Europe iyo Mareykanka inuu koobiyo marka socdaa waxaan waa koobiga jeena anaga marka Soomaali hadii aan nahay 7 sano oo dagaalaan ugu jiray nooma fudo inaan wax zero ka soo bilaabno waxaan ku qasbanaa inaan helno wadan afrikaane oo anaga noo dhow oo waxa ay sameyn karaan wax u dhow aan sameyn karno ilaa aan ka daba tageyna ayaga marka aan waxaas leeyahay la soo dhaweeyo productiga afrika waxay fursad noo naqan doontaa tii hadda dhacday marka oo koronaha uu dhacay dekedihii wax waa laga soo dejin waay hadii marka aan fursad u heysanayn wadamada diriskeena wax ay soo saaraan dhulkay noo soo mar lahaayeen dabcan waxyaabo badan hadda maanta qaali ah wadanka qaali ka qaali miisan ka ahaleen marka in ha yimaadiino waxbaan ka baran doonaa waa la tartami doonaa birina wuxuu wax la mid ah soo saaran doonaa aad tarmaan tahay tarma kale hadlayo ganacsatada Soomaaliyeed ee tijaarta heshiiskan si uu u saameyn doono ama faa'iido ama kasaraba
ما حتى أهم شيء لهد ما كل هذا الله يو إن جناس جاس كم شيء هو بيرستيسا يسمعلي سوف يسكن جناسان أما أيها أيها لو هيجا لو يمدو جناس ذي مع ميشو ده هلا كيف صدو أما أيها حتى كانوا هلا كيف صدانه ترى سير المهمة ترى جناسان إن هذا سؤال أو ما سنتا إن طبعا وحنسيلها إن واحد جمع له وش كذا له سفيعا إن الدير تروح لو حساب المحاولة إن برنكت له له ويفضده لكن إن سوق له له عادته إنها هذه أذهيسة السوق أو حوجيسته وحافظانه سو إن أتوح عصاصرته ما كإن سومالي ده جناح ستة ده إن أرده محلها إن جامع هذا أقويها إن كينا ده عن فرصة في على أسهويتي هذه أنكب لاو تصال إن سوماليا وحنا يعني كده كلوميسي كنا حبت أفريقيا معنا لبعض أقدر علينها ديسنتي كود إيسان هين إن فرصة أهيسان وحوي إن سود السودان تنزانيا يوغاندا ملاي وبهيهن لكن وكفلن محلها منباص مصوص عاري كرتو مركا إن سوق ونول الدياري إن دتكن واهي سنة معنا وحيدا مركا نقال لك هلاي والان ليفر كابيتال ان مانجمنت مركا إن دول هاي ستو إن دت هاي ستو إن أهنتي ده هاي ستو أنا دتكن واهي سنة ناتشور ريسورس كن واهي سنة إن وحي لغو سو صار لها وكلين وحي أبا عنتا هاي نمدين حد وي إماتي وإن مسكح لغا شقيسيو وأن وفاء إيديسنا مركا إن بنع واحد برشلونة كل مركا عفيرسه سومالي وهذا الدين كوفي عن وحالنا وده دو ومحلها إن شريعة بنكي عالم كده حاكم إسلامي بنك وحله وده ما حتى قال ذي الربع إن برتان إسلامي بنكي مركا وحنجين كنا إن دين الإسلام يا كتاب ذي أقانت أقويه إن كان أو دين الإسلام كي يقانو فرصة كلامه فرصة كلامه دين تنتجينا عن لحق وسوق عالم كنا إن محلها سيدو كله وحان هيسنا طبعا وحان أنا بيرها إنك استوعي حوال إيسو صاران كلام بيرها لكن وح أمين سوا كله ميسيك إن سيدو كله لعقة هترى بدن هذا بنجية دينا إن لعقة بدن هيستان أو لقيا بدتك مركة إنفستمنت لقاها الله إن بقول كيف الله باتنا بقول كيف صدم إيسو قو ديا لعقة بدن وكاشة وحا لقيا إني أكانا دو كجرتو لعقة هسنة معنا نيك قفك نحسي وحا لعقة لعقة داش مركة إن لعقة هسنة أنت نجينو وان لعقة أنك سمينو aqoonteena aan u qaadno oo lacag aan ka soo sameeyno kaloonkeena u qaadno oo aan lacag ka soo sameeyno fursada nala siiyay in waxa aragnaa mar walba Ethiopia waxay ku faanta 100 milyan ah hadii marka 300 milyan ah haysano waliba aan marka laga hadlayo hadda South Sudan oo kale waa wadan oo hadda dhawaan xornimada qaatay in aan u ilbaxsanayn sida anaga oo kale oo macnaha aan heerka aan ka gaarsiisana aan ahayn ma qabaan Soomaalida in Diaz barada oo adduunyada wada joogto oo fursad u heli karaan marka aan waxa asleeyahay in dawladdeena way ku maasan tahay in fursad lagu siiyo waxa muhiim u ah in aan suuq hesho reer galbeedka adduunyada waxay ku qaqashaan ama Mareykanka adduunku wuxuu ku qaqashaa qofka la hadlo wuxuu dhahaa suuqaygan ka cilina ana marka uu Mareykanka rabo inuu wada xuno qabteen saaro wuxuu dhahaa waxba kaama gadanay ana soo saada ruushka kala waan marka Ukraine weeraray Yurub waxay tiri gaas ma ka qaadan laa gadan adawatay haba inta saxa marka in wax laga gadan lagu dilay lagu dilay waxba ma kaama gadan wala marka wax laga gadan waayo waxa meesha fudaanayso in keesira waxa isoo xusada oo hadalkaan ka dhaxatay in hada koora aan niman Malaysiaana aan sheekaysanin marka Malaysia xoolaha ugu badan waxay ka soo dhoofsataa wadanka Australia Australia marka waxay leedahay mar walba meesha aad wax ku qaleysaan waa ina aragna haddaba xoolaha saas oo u qaleen inay kama gadeen marka Ethiopia waxa ku Malaysia waxa ku qasban tahay Australia inay qanciso way bixay neefka meeshii ku qaleysay geene waxa la neefka saana u qaleena meeshan ku qaleen waa nadiif waa san waa san waa san waa hadda adoo lagu dhahay xoolaha neef ari hadda ay gadeeso meesha ku qaleysay tusi hadii kale kama gadeen marka waxa lagu qashqashada meesha ku qaleysin waa inay shuruudahan leedahay hadii kale midka gadeen marka waxay ku qasbayeen shuruudaha Australia inay fuliyaan si naf looga gado xoolaha waana waxay wada daqamaha wagnacsi waa marka adduunyada dadka wax ka gadanayo awood ay leeyihiin oo wixii haysto wixii haysto suuq qofka haystana awood kale u leeyahay aan shirkada Nike iyo maxallaha Toyota maxallaha Adidas Iran waxay ku qaqashadeen waxba kaama gadanayn marka marna waxa waayay qofka suuq haysto oo wuxuu ku leeyahay ani alaabtaade ma rabo oo ku qashaadi kara marna qofka marka hada Soomaaliya kala halana xoolaha Soomaaliya marka carabta loo geeynaa waxaan u qashaadaa waxa ma ka gadanayn anagu xoolahan ay diyaar yihiin marka hadii ay dawladda Soomaaliya ay diyaarisay space oo aan waxa ku badhiga karto oo aan lagu qashaadeen anaga Moskeena maanta talyaaniga ma geeyi karno maanta Moskeena Yurub ma geeyi karno xataa waxa jira case cisbo
عزبدا وحاوا بيها بدا وا بيه بدا او عزبدا لغا سمينه سومالي انتي قاد يرب ما جين كرتو waxay leeyahay cusbadiina marna ma qaadanayna because Africa tii Soomaaliya ka sii tiin aan hadii marka Tanzania oo bad lahayn South Sudan oo aan bad lahayn Uganda oo aan bad lahayn oo cusbaxti aan sameysan karin ah cusbada lama amelno lacagan ka sameeyna marka ana waxa isleeyahay in fursad fiican oo qofka ganacsiga yaqaanay ama ganacsiga heystay uu ka sameyn kara jito een dadkan waa dad hal abuur leh een 30 sano oo ay dawladda Soomaaliya ay soo daala dhixiisane waxaan ku guuleysanay annagoo aan sharci haysanin annagoo aanan cidna naga horeynin annagoo waqtigeena safaaradaheen ay awood lahayn aan meeshas ka gaacsaneen maanta oo sharciyada aan haysano awoodii aan leenahay dhaqaalihi aan haysano internetka adduunyadu u fududaaday een waxa islaa marka een waxa laha fursada albaabka noo soo gagaraacday ee taa inaan ka faa'iideysano wali ma aan ugu mahadcelin dawladdeena oo arrimaha oo dhan ka shaqeysay ada tarmaastay gudahan barnaamijka daawadayaal ee dareenka duwanaha ee difaaca dalka oo caawaan ku eegaynay Soomaaliya oo si rasmi ah xubin ugu noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ayaan aha caaw ka hadlayna waxaan aad u mahadcelinayaa waqtiga qaaliga barnaamijka si ay soo martay aqaadka aan u sameeyna wacaas nooga ajiyay Dr. Shafiic Shariif Maxamed oo ah qoyaan Soomaaliyeed isma kana barasar ka qaar ka mid ah jaamacadaha ku dalka Soomaaliya ayuu aad wana cilmi baare sare oo dhinaca dhaqaalaha ee Soomaaliyeena wax badan ku soo kordhiyay marka laga hadlayo dhinaca barista aad baan uga hadlaynaa turka saaxiibkii ah Dr. Shafiic Shariif Maxamed gudaha barnaamijkii dareenka duwanaha aan uga cabnaa sidii Suuseen iyo timka farsamada isku dhubaxay ka dhigay nabadgelyo